kulanta waxaanu wareegsan daawadeel halkani waa hiraweyn ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee warbaahinta hiraweyn qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxa ka mid ah dowladka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxa ka soconaya abaabul iyo sidoo kale ciidamo aruursi oo ay wadaan ciidamada Soomaaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in saraakiil loo xirxiray ciidamada markaasi ka soo baxay furimaha hore ee dagaalka dibadda waxa ku daawan doontaan dawladaha Saudi Arabiya iyo Iran oo markale dib u soo celiyay xiriirkooda markala doornimo wanaagsan ayaan hawadeedeen ka leenahay qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee hiraweyn ayaa soo daawateen marka noo diyaar garowba qodobada ay waliba qodob kale waa doornimo arbaca taariikhda waxay ku beegantahay 6da bisha 9aad ee September ee sanad 2023ka hadii aynu ku bilowno dowladka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ka soconaya hubaruursi ay wadaan ciidamada Soomaaliland taasi oo salka ku hayso in ay markale weerar ku qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxana sidoo kale markaasi soconaya abaabul ay dhinaca kale ay wadaan ciidamada SCC ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxana sidoo kale arintan ay salka ku haysaa xilli markaasi in Soomaaliland laga qabsaday deegaano dhowr ah oo ay markaasi ay ku sugnayeen maalmihii ugu dambeeyay hubaruursayna sidoo kale waxa wado ciidamada markaasi in Soomaaliland si ay markaasi weerar ay ugu qaadaan markale gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxana sidoo kale arintan ay sababtay in dhibaatooyin hor leh ee qaramada midoobay ay ka soo saarto deegaanadaasi qoraal ka soo baxay hay'adda caalamiga ah ee lanqaybta cas ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Soomaaliland ay xoogga geysisay ee qaatuma ay dagaal markaas ay ku kala qabsadeen boqolal maxaabiis ah iyadoona sidoo kale ICRC ay booqatay ilaa 300 oo maxbuus oo xoogga geysisay gacanta ay ku hayaan sidoo kale hay'adda ayaa waxay xaqiijisay in dadkaasi ay ku jiraan 4 maxbuus oo dhaawacyo qaba kuwaas oo loo gudbiyay isbitaal waana markii ugu horeysay oo laga soo waramo tirada markaas ee sidoo kale guud ahaanba dhibaatada ka jirta Laascaanood iyo sidoo kale duleedkeeda SCC ayaana sidoo kale dhowr jeer waxay ku celceliyeen in ciidamada Soomaaliland ay si sharci darro ah ay weerar ay ugu soo qaadeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxana sidoo kale arintaasi ay imaaneysaa xilli markaasi Soomaaliland ee maalmihii ugu dambeeyay ee waday abaabul iyo sidoo kale markaasi ciidamo aruursi in ay markaasi cafis u fidiyeen maxaabiista isla wararka arrimaha Soomaaliland ayaa ku gudujirnaa Soomaaliland ayaa waxay sheegtay in ay cafis ay fufidisay jabhada ku jirta buurta gacan libaax waxana sidoo kale arintan ay ku soo hadaysaa xilli markaas xiisada kala duwan ay ka jiraan Soomaaliland wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Soomaaliland qoraal ay soo saartay ayaa waxay ku shaacisay go'aan ka soo baxay xukuumadda madaxweyne Muuse Biix Cabdi ee ku aadan jabhada hubaysan ee ku saabsan buurta gacan libaax ee gobolka Saaxil wasaaradda ayaa waxay shaacay ka qaaday in cafis dhalinyarada fuusha buurta gacan libaax isla markaana aysan jirin cid markaasi weerar ku qaadaysa bayaankan ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in madaxweynaha uu aqbalay cafis markaasi loo fidiyay dhalinyaradaasi oo muddooyinkii u dambeeyay dhaqdhaqaaqa ciidanka wada deegaanadaasi weerarkii ugu dambeeyay oo dhacay bartamihii bishii hore ayaa waxaa Soomaaliland looga dilay 9 askari kadib dagaal laxmaray ciidamada Soomaaliland iyo jabhada gacan libaax si kastaba ha ahaatee heshiiskan ayaana sidoo kale la gaaray oo meesha ka saaray xiisadda taagneed ayaana yimid kadib markii dadaallo kala duwan ay sameeyeen ciidamada Soomaaliland iyadoona sidoo kale markaasi arrintani la doonayo in lagu soo afjaro arrimaha ka jira deegaanadaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa kulan waxa uu la qaatay mas'uuliyiin ka socda dawladda Norwayna oo ku sugan gudaha Soomaaliya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo haatan ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho ayaa bilaabay kulan xasaasi ah isagoo sidoo kale wada hadal gaar ah la yeeshay wakiilka Norwayna oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya kulanka oo ka dhacay xafiiska Sheikh Sharif ayaa waxaa looga hadlay arrimaha dib u heshiisiinta iyo sidoo kale dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay ka wada arrinsadeen dhameystirka gogosha dib u heshiisiineed ee dal ee taala gobolka Shabeellada Dhexe oo hormuud ku yahay Sheikh Sharif inta uu socday kulankan ayaa waxaa sidoo kale lagu soo qaaday colaadda Laascaanood oo ay ka wada hadleen labada dhinac si markaas xal loogu helo Sharif ayaana sidoo kale muddooyinkii dambe waday dhaqdhaqaaqii siyaasadeed oo xoog leh isagoona magaalada
taageerada Ankara ee dalka Turkiga kula kulmay madaxweynaha hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ay ka wada hadleen xaaladda dalka iyo arrimo kale oo ku saabsan dagaalka lagu jiro kooxda Al-Shabaab Sheikh Shariif ayaana sidoo kale waxa uu dhowr jeer ka hadlay howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab qodobadii gudaha warka kooban ayaa soo daawateen markana hadii aynu eegno dibadda dawladaha Saudiga iyo sidoo kale Iran ayaa heshiis gaaray kadib colaad ka dhaxaysay 7 sano ugu dambeeyay iyadoona sidoo kale dib loo soo celiyay safiiradii labada dawladood safiirka Saudi Arabia ee Iran ayaa sidoo kale talaadadii gaaray jamhuuriyadda Islaamiga halka dhigiisa uu ka degay Riyadh taas oo adkaysay dib u soo celinta rasmiga ee xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal oo go'naa 7 sano Iran iyo sidoo kale Saudi Arabia ayaa isku raaciyay inay dib u bilaabaan xiriirkooda isla markaana ay dib u furaan safaaradaha kadib heshiis ay dhaxdhacadisay Jeddah oo lagu dhawaaqay bishii Maarso Riyadh iyo Tehran ayaa xiriirka kala goostay 2016 kadib markii xarumaha diblomaasiyadeed ee Saudi Arabia ay ku leed Iran ay weerareen dibad baxyaalka cariisan dilka Riyadh ee wadaad Shiica aha hoggaamiyaha waddanka Saudi Arabia waxa uu aqoonsan yahay muhiimadda iyo sidoo kale xoojinta xiriirka kurdinta iyo sidoo kale la macaamilka iyo in xiriirka la gaarsiiyo heer ballaaran waxa sidaasi yiri Danjira Abdullah oo Tehran gaaray si uu u bilaabo shaqadiisa sida markaas lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Saudiga sidoo kale talaadadii safiirka Iran u fadhiyay Saudi Arabia ayaa waxa uu gaaray caasimadda Riyadh halkaas oo ay ku qaabileen mas'uuliyiinka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale shaqaalaha safaaradda sida ay markaas ay sheegtay wakaaladda wararka ee Iran safaaradda Saudiga ee Tehran ayaa sidoo kale dib u shaqo bilowday bishii hore waxayna sidoo kale dib u furatay safaaradeed Riyadh waxaana ku xusay doona sidoo kale sameysay xaflado calan saar ah bishii hore diblomaasiga ugu sareeya Iran wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale xoojiyay midnimada iyo sidoo kale wadahadalada inta lagu guda jiro booqashadiisii ugu horeysay ee Saudi Arabia tan iyo markii lagu dhawaaqay is soo dhawaanshe lama filaan ah isagoona sidoo kale sheegay in xiriirka laba geesoodka uu sanadii ugu dambeeyay uu soconayay Iran iyo Saudi Arabia ayaa sidoo kale taageeraya dhinacyada iska soo horjeeda ee goobaha ay dagaaladu ay ka socdaan ee bariga dhexe muddo sanado ah tan iyo heshiiskii bishii Maarso ee Saudi Arabia ayaana sidoo kale dib u soo celiyay xiriirkii ay la lahayd Suuriya oo xulufa la Iran waxaana sidoo kale xoojisay dadaalada nabad ee Yemen halkaas oo ay markaas sanado badan ay hoggaaminaysay isbahaysi military oo ka dhana xoogaga xuutiyiinta ee taageerto dawladda Iran gudahan inta ayaan ku soo gabagabeynayaa warka koobnaa ee Hiraan weyn intaan warkankiis xigaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tagaynaa sida aynu galiyo waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogto ah ula kulmaan barakacna qasaba iyadoo aanan loo fiirinin duruufa ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha goobaha iyo dhulka ay degan yihiin dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhaweeyaan qoysaskaasi soo barakacay mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 6 ilaa 9 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan milkiile qayb ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo banaana waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan haddaba sharciyaqaan Khalid Maxamed Daahir ayaa noo sharaxay waxa looga baahan yahay qoysaska barakacyaashu iyo sidoo kale milkiileyaasha dhulka ama kuwa dhulka wakiilka ka markaad barakactahay kulli meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku baday meel aad dooratay maaha marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tagayso marka tagta ka bacdi in aad la xiriirtaa authority iyo awoodda meeshaas ka shaqeysa haday ahaan lahayd mid maamul iyo haday ahaan lahayd mid dhaqan labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu salaxo ama lagugu diyaariyo meesha kugu habboon ee aad degi karto dadka soo dhaweeyay dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku sii ula dhaqmaan haday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelay baahi ay imaato loo baahdo waa inaanan si degdeg ah looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad oo la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen aan dib loogu celinin dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la tago xafiisyada xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 bilood aan loo qabtaa oo la yiraahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raasataa deegaan kaleeto marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan waa in 3 bilood loo qabtaa haday duruufo iyo waxyaabo aqal gal ah ay u dib dhacaan ayada nafteedu ilaa tixgeliyo 3 oo ku dhamaato aan la dhihin
والله سدح بلاد وح كيرو هذا إلا سيوقف كوه بون مال معايا لقف واقف ماشي لقى برتاي لقى يقانو لقى يابا إن دت كل كسو هيرنا يعني لقى يابا أسرع إن دت كل جرو كونتركتي هشيسي وشقة كل جرو لقى يابا إن دقيق وحيو سعدان وماشي جوجست ودقيق كوه لاي ما دام وبركة أي هاي مركز ظروفي بدن أكو حيران أو سدح بلاد كير أنا كسو دمان كريم وحنا كدري هذه سدح إن تقول ما تحتها وأصيب هذا مدي إن وحق ولاي هاي أما مدي هاي لا قدر soo gudbinta fariintan waxa ay idii suurtageliyay hay'adda NRC IOM oo taageero ka helisay FCDO mahadsanidiin Bishaar shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/4 gees airtime xidig 200 reseller xidig 304 gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo